بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم يسر أمورنا واشرح صدورنا ووفقنا لما تحب وترضى إن شاء الله ومالنتني لبعض إنه سكون نبد محاضرينك وحا محاضرة إنه قل دونا إن شاء الله الشيخ مصطفى إسماعيل هارون ولكن وإنه قيمد هالقيسة النروي إن شاء الله محاضرة مقعد وحو نقون دونا تواضع أما استلقى إلهي درادي لسلقى إن شاء الله شيخنا كسول وين دونا فليتفضل مشكورا ماجورا إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. موضوعكم سابسا تواضعه كلمة من وضع بيكتم في اللغة waxaana looga dan leeyoon qofku inaanu kibrin ama isweynweyniin ama inuu isu dhul dhigo si kale haddaynu tilmaamno. qur-aanka iyo axaadiistaba wax badan baa kaga soo arooray, wax si toosa ugu soo arooray oo qofka muslimka ah dhaqankiisa ama khuluqiisaasi ah inuu isu dhul dhigo tilmaamaya, ama wax si dadban ugu soo arooray oo ah iyada cagsigeeda isla weynida ama iscajabinta nusuus badan oo reebaysa ama nahyinaysa oo dadka ka celinaysa. labadaba marka la isku daro waxay tilmaamayaan qofka mu'minka iyo waxa laga rabo. ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa isagoo sifaadka dadka alle jecel yahay ee muuminiinta dhabtaa ka waramaya. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. آيات كان إلهي سبحانه وتعالى وحاو كسفين يا أدومها الرحمن ونسبة التشريف إلهي أدومه يسن نسبيي. عباد الرحمن من العبد إني كتمي أو من عابد إني كتمي لبدا كيلغا كينبا واسكمد. أدومها إلهي سبحانه وتعالى يا رب عابده يا رحمن كلو سفيي لو تيريي وحصفدو ذا كواد إلهي كتلماما الذين يمشون على الأرض هونا وكوردلك الصعدة si degan u socda. qofka mishiyadiisu ama socodkiisu wuxuu ka tarjumaa cama fii damiiri. qofka mutawaadici qaab buu u socdaa, qofka isla weyne si buu u socdaa. mishiyadu socodku waxay ka tarjuntaa baa la yidhaahdaa qofka iyo dhaqamadiisa ama akhlaaqiyadkiisa. ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa kuwa cibaaduraxmaanka inay yihiin kuwa dhulka markay socdaan si hayina u socda. wax magaratadu hadday la hadashana aan la murmin ama muranka ka qaybgelin, rabbigoodna u sujuuda, habeenkii rabbigoodna u taagan. tan macnaheedu waxay tilmaamaysaa laba shay. fii nafsihi dhulka markuu socdo qof isla weyn maaha, yacrif qadara nafsih, kuu yahay buu garanayaa inuu makhluuq min bani aadama nudfa mahiina laga abuuray, ma-aalkiisuna geeri iyo ciid uu noqon doono inuu yahay buu garanayaa. walidaalika laa yatakabar, yacrif nafsah. waa mar labaad yacrif khaaliqah, rabbigii buu garanayaa cadamadiisa iyo weynidiisa, dabeetana waa isu dhuldhigaya. isu dhuldhigaasi wuxuu keenaya inuu caabudo, u sujuudo. ilaahay markaa wuxuu ku tilmaamayaa makhluuqana kuma kibraan, khaaliqa agtiisana ma kibraan. labada sifo midna ma laha baa ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. aayaddan aayaadka ka horeysa ilaahay wuxuu ka waramayaa gaalo, iyaga sifadooda waxaa lagu tilmaamay waidaa qiila lahum isjuduu liraxmaan qaaluu wama araxmaan anasjudu lima ta'muruna wazaadahum nufuura.
ilaahay wuxuu leeyahy haddii la yidhahdo raxmaanka u sujuuda waxay odhanayaan wama raxmaan raxmaankaad sheegaysaa waa kuma maa yactarif billaahi subxaanahu watacaala walaa cibaadati ilaahina ma rumaysna cibaadadiisana ma rumaysna idan waa kibirsan yahay amaa cibaad uraxmaan cagsigoodaa lagu sifeeyey iyaga markaa wayabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama wayamshuuna cala alardi hawna sifaadka cibaad uraxmaanka kuwaasaa lagu tilmaamay walidalik buu faqiihi samraqandi ayaa wuxuu leeyahy kibirkuna waa min akhlaaqi اlkufr tawaaducuna ama isdhuldhiguna waa min akhlaaqi اlambiyaai waالsaalixiin labada daa'ifo dhaqamadooda gaala ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inahum kaanuu ida qiila lahum laa ilaaha ila اllah maxaa ilaahay ku tilmaamaya yastakbiruun haddii la yidhaahdo laa ilaaha ila allah dhaha yastakbiruun baa ilaahay leeyahy waqaaruuna wafircawna wahaamaana walaqad jaaءahum muusa bilbayinaati fastakbaruu baa ilahay yihi fastakbaruu fi lard wma kaanuu saabiqiin in aladiina yastakbiruuna can cibaadati sayadkhuluuna jahannama daakhiriin udkhuluu abwaaba jahannam khaalidiina fiiha fabi'sa mahwa lmutakabiriin aayaadkaasi oo dhan rabbi wuxuu ku tilmaamayaa kibirku akhlaaqda ahi inay ka mid tahay akhlaaqiyaadka ahlulkufriga asalka u ah amaa dadka mu'miniinta ah waxaa asal u ah cibaad uraxmaan wasfigoodu waa aladiina yamshuuna cala alardi hawna walidalik baa ilaahay subxaanaه watacaala wuxuu ammaanayaa aakhiro kuwa liibaananayiin tilka addaaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwa fi اlardi walaa fasaada taasi waa daarta aakhiro baa ilaahay leeyay daarta aakhiro waxaa loogu talagalay baa ilaahay leeyay liladiina laa yuriiduuna culuwa fi lard kuwa aan dhulka korkiisa isku kibrinaynin isku waaweyneyneyn fasaadna rabin baa ilaahay yihi subxaanaه wa tacaala ama dadka dhulka korkiisa ku kibraa waa ahlu naarka walidalik baa ilaahay subxaanaه wa tacaala nabigiisii muxamed calayhi الsalaaةu wasalaam wuxuu farayaa waqfid janaaxaka liman itabacaka min almu'miniin inuu u dhimrsanaado dadka mu'miniinta ah waxaan leenahay sifadii nebiga calayhi الsalaatu wasalaam iyo dhaqamadiisa ama qur-aanku wuxuu ina farayoo dhami ilaahay wuxuu leeyahy walaa tamshi fi lardi maraxa inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula dhulka ha kor soconin baa ilaahay leeyahy adigoo marixa marixa kani waa kibirsan waayo dhulkana jeexi maysid baa ilaahay yihi buuraana gaadhi maysid mahma aada isqaadqaado iswaaweynaysid dhulkana waxba yeeli kari maysid baa rabbi leeyahy subxaanaه wa tacaala qof kasta oo isla weyn ama jidhkaa dhismay oo waa isla kibirsanyey ama waxoogaa aqoon uu barto waa isla kibirsanyey ama in hantiya adduun uu helo waa isla kibirsanyey ama waxoogaa waa qurux bato waa isla kibirsanyey ayan kaanat waxa inuu kibre ku kalifay ha noqotee waxa rabbi ku tilmaamaya subxaanaه wa tacaala dadka kibirsan waxaa ilaahay leeyahay dhulka aayar socda lan takhriqa alard walan tabluga aljibaala tuula luqmaanna wuxuu lahaa walaa tusacir khadaka linnaasi walaa tamshi fi lardi maraxa in allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur dadka marka aada la hadlaysa haismaroorin baa la yidhi walaa tusacir khadak adigoo iska weynaysiinayo kasii jeesanaya hala hadlin dhulkana ha soconin baa la yidhi adigoo kibirsan in allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur wiilkiisa yaraa uu la talinayay wuxuu ku leeyahy sababtan sidan kuu leeya waa maxay ilaahay ma jecla mukhtaalka iyo fakhuurka almukhtaal walkhuyalaa inta badan fi lafcaal buu ka dhacaa man jara thawbahu khuyalaaan yacni iswaaweynida ficilka ku dhacda inta badan ayaa lagu tilmaamaa qofka sameeya mukhtaal ta aqwaasha ka dhacdee faanka ku saabsana fakhri baa la ydhahaa fakhuur faan ilaahay ma jecla buu yihi ka iswaaweyneeye faanka badan leh rabbi ma jecla subxaanahu wa tacaala walidaalika ayuha alikhwa tawaaducu waa dadka rabbi jeceliyay sifadooda
يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين. إلهي مركو سفينيي وردينتها كتجينا با إلهي هذا دينتا كتكتان ربي وحو كان دون دولو جعل يهي سقو إيقنا ربي قد جعل دولكا ألنا جعليي إيقنا الله هذا جعل صفادو دا كواد وحويان أذلة على المؤمنين دادك المؤمنين تا وكوا يسولول ديغا قال كنا وكوا عزيزة واسكا دعية. إذن أيها الإخوة تواضعوا حين لأنه واصفة عباد الرحمن واصفة كوا إلهي جعليهي واصفة قفك مؤمن كالله قربه واصفة النبي محمد عليه الصلاة والسلام لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. جنة ما قالوا قفك قلبه سإن ذر لك دور عسل لك وحوير لك كبري وكتشره جنة ما قالوا. صحابة دي ويابين وحيد هذين نبا وحكول إن الرجل يحب أن يكون ثوبه حسن قفك وحج عليه مردي سنة قروح بدنتي ونعله حسن كبه سنة قروح بدنيه. تبتنا النبي وحكول عليه الصلاة والسلام إن الله جميل يحب الجمال. إلهي سبحانه وتعالى وقروح بدنيه جمالك قروح دنوات علي كبر كأن شيء يا أبو النبي عليه الصلاة والسلام لبس صفة التواضع عكس جود يا أبو كشيء بطر الحق وحقه لديده حقه قفك كسن تاجه وكبر كوجوي إذا تواضع وجوي نوام حي وحقه قفك يصد لجه أو ذلوبه أو أقبل الراعه وأصل التواضع حكاسك بالأمة كلاباتنا أبو النبي يقول وغمط الناس ضدك الله يصه واللي يسكوينيو تواضع قيبتيسي كالنا waxay ahayd markaa dadku aan la iska weynayna la isu dhaldhigo tawaaducu sidiisuba waa qofka oo aan isla weynin muujinin ولذلك nabigu calayhi salaatu wasalaam xaqa oo la diido iyo dadka oo la iska weynayo kibir ku sifeeyey cagsigiisuna markaa waa maxay waa tawaaduci xaqoo la aqbalo من أي جهة ضدونها كيمات إيوه ضدك أن ليس كوينين نبي نوح عليه الصلاة والسلام إن الله أوحى إلي أن تواضعوا حتى لا يفخر أحد على أحد ولا يبغي أحد على أحد. إلهي وحي وحيودي ورسول الدقاء وهي سفاننا قفنا يوقف فانين قفنا يوقف كحد قدبين نبي عليه الصلاة والسلام ساسبوا لي. ولذلك أحاديث باب كون كسوة أرورتها دين سنانا أخرية أدبه وتربضنت نبقى حكوت الماما يا أهل الجنة ما يدين شيئا مرة سيدة ها صحيحين كحديث كيالا كي ورين آخرين هنا مسلم كيالا كل ضعيف متضعف لو أقسم على الله إلا بره ألا أخبركم بأهل النار كل عتل جواد مستكبر نبقى حلي أهل الجنون وكوكستو ضعيفة وأن اسوينين وهدو إلهي كل دارته وحو كل دارته إلهي الرمينيه أهل النار كنا وكل عتل جواد مستكبر بنبقول عتل متكسته وعتلة جافة أدك وجوادة أي الجموع الممنوع كان أدونك أوروريان لقى فرفرين مركز دنبنا نبي وحولي عليه الصلاة والسلام أهل النار كنا وقوة هي كل مستكبر متكستو إسلوين قوة صاها أهل النار كيف النبي عليه الصلاة والسلام. أيها الإخوة وحين أغفل مسألة هدينو تصال يلكبح إنه النبي محمد عليه الصلاة والسلام أمثلة تطبيقية يعني أو نبي السمية عليه الصلاة والسلام حديث الصحيحة وحنبي التلمامية جلس جبريل إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فنظر إلى السماء فإذا ملك ينزل فقال له جبريل نبي عليه الصلاة والسلام وجبريل لفردية أبو هريرة السوشيقية ملك سودقي
dabeetana jibriil baa wuxuu nebiga ku yidhi waa malakul jibriil malaga kani maa nazala mundu khuliq sidii ilaahay baa u abuuray dhulka uma soo daadegin saacaddan ka hor markii uu malagii yimina aan horeba dhulka u imanin nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi ilaahay baa ii kaa soo diray waxaana lay sheegay oo la yidhi waxaad weydiisaa su-aal rabbigaa wuxuu ku leeyahay nebi maxamedow ma waxaad rabtaa in lagaa dhigo melik nebiya mise waxaad rabtaa cabdi rasuula nebi maxamed laba shay baa la kala doorsiinaya in la ysugu daro risaalada iyo meliknimada boqornimada sida ambiye horeba la ysugu daray nebiyullaahi suleymaan boqorna waa ahaa rasuulna waa ahaa nebiyullaahi daawuud boqorna waa ahaa rasuulna waa ahaa alcasri dahabi libani israa'iil misaasaad doonaysaa baa nebi maxamed lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam mise waxaad rabtaa cabdun min cibaadi illaah inaad noqoto rasuulla ah nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tala weydiistay jibriil xaggiisu eegay jibriil wuxuu kula taliyey markaa nebiga tawaadica lirabbik isu dhuldhig rabbiga dabeetana nebigu wuxuu doortay inuu noqdo bal cabdan rasuula waxaan rabaa buu leeya inaan noqdo maxay addoon rasuula nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam maamul iyo madaxnimo iyo xoolo iyo adduun iyo waxaasoo dhan oo la ysugu kaadariyo risaale baa la yidhi ma rabtaa mise waxaad rabtaa inaad addoomaha ilaahay ka mida noqoto rasuulna ah nebigu wuxuu doortay calayhi salaatu wasalaam oo ah weliba taladii jibriil ku taliyey inuu noqdo addoomaha ilaahay ka mid ah oo rasuulna ah walidaalika nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam nolosha qof bini aadami wuxuu maroo dhan buu maray agoon buu noqday rajay buu noqday nimaan waxba haysan buu noqday taajir baa mushtar buu noqday laaji iyo nin dhulkiisii laga eriyo laga saaray buu noqday tolkii nimay cadaadiyaan buu noqday nin loo torjargareeyo wuxuu aaminsan yahay mabaadi'diisu noqday waa baahdoo gaajooday ilaa uu caloosha laba dhagax ku xidhaysa axaadiista saxiixa ku sugan waa laga xoog batay intuu dagaalo galay ilaa god lagu riday oo koofiyaddu madaxa ka gashay birtee uu sitay oo salaada fadhiga uu ku tukaday waa dagaalamay ilaa uu xoog batay oo uu qabsaday dhul badan iyo adduun tiro badan leh waa la isku dayay in la dilo in la sumeeyo wax kastoo bini aadam makri iyo kaydoo loo dhigo in la sixro everything bini aadam kaydoo loo samayn karaa lagu dayay nolosha qof bini aadami uu maroo dhan buu nebigu maray calayhi salaatu wasalaam iyadoo ilaahay tusaale inooga dhigayo haddaad madax noqoto iyo haddaad qaadi noqoto iyo haddaad miskiin noqoto iyo haddaad mujaahid noqoto iyo haddaad mid laga xoog badanya noqotoba saaad u noolaan lahayd mid kastaba nebi maxamed tusaalu ka yihi walidaalik ayuu nebigu wuxuu doortay isagoo taladii raacaya jibriil inuu noqdo cabdan rasuula inaanu noqon melik rasuule cabdi rasuula inuu noqdo cabdi rasuula inuu noqdaa waxay keensatay sida xadiidka abu daawud warinaya sheekh alalbani saxiixa ku tilmaamayo inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa intuu dhex fadhiisto aan laga garan jirin oo inta reer acraabigu intuu yimaado uu yidhaha ayukum muxamed nimanka reer baadiya oo iska hadal adag yihiin intay isu soo taagaan masaajidka inay yidhahdaan warkiinee maxamed ah waayo wax ka muuqdaa ma jiro xataa ay markii dambe saxaabadu yidhahdeen ilaahay rasuulkiisiiyow meel yar dekad yar aanu kuu dhisno at least qofka su-aasha ku weydiinaya ama kuu imanaya raba inuu wax ku weydiiyo inuu ku garto inaad adigu tahay ilaahay rasuulkiisi iyo nebigiisi laakiin ninka caraabiga intuu soo galo inuu kala garan waayo keebaa muxameda calayhi salaatu wasalaam ilaahay rasuulkiisiiya ama keebaan ahayn xataa ansaar baa kala garan weyday isagii abibakar markay soo galeen kooda iyo rasuulka ile hore umay arag intooda badaniye markaasuu abibakar hadheeyey si ay u gartaan inuu isagu nebi moxamed yahay calayhi salaatu wasalaam ilaahay rasuulkiisii walidalik bay culamaai taarikh waxay soo arooriyaan ama culamaai alxadiidba axaadiis tiro badan oo baabkan ku saabsan ibnu qayim fii madaarij saalikiin wuxuu isdaba dhigayaa axaadiistii baabkaa ku soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam caruurta yarar hadduu soo maro waa salaami jiray oo la hadli jiray wuxuu ahaan jiray buu leeyahay gabadh addoon intay gacanta qabsato
inay dhan ula baxdo uu raaco dantooda ilaa ay ka dhammaysanayso iyo waxay rabtay. waxaan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu wax cuno 3 farood intuu wax ku cuno kadibna fariisa inuu iska leefleefo. qof isweyneynaya aan ahayna cunadii yarayda ku soo hadhay gacantiisa inuu ka leefo nebigu calayhi salaatu wasalaam. bale caasha la yidhi markuu guriga yimaado muxuu qaban jiray nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam. waxay tidhi dee reerkuu u shaqayn jiray, kaana yakhdum ahlah, reerkiisuu caawin jiray o u shaqayn jiray. weligii wax la gaadhsiiyey isaga laftiisa kama aargoosanin. waxaa lagu tilmaamaa nebigu inuu kabihiisa tolan jiray oo maradiisa hunsan jiray. maradu markay ka dilaacdo irbad iyo dur intuu u qaato inuu tolan jiray. kabtu markay ka go'do intuu qaato qalabka lagu tolo inuu isagu tolanayay. neefkiisa adhigaa inuu isagu maali jiray. waa ilaahay rasuulkiisii ummaddana madaxweynaheedii ah intuu ridiisa soo qabsado ama laxdiisa inuu isagu neefkiisa adhigaa maali jiray. xoolaha uu raashinka u dhigi jiray, masaakiinta la fadhiisan jiray, agoon iyo maxaa la yidhaahdaa caruurba uu raaci jiray. ciddii ka soo horbaxda uu isagu salaanta ku bilaabi jiray saxaabadiisa. haddii loo yeedho la yidhaha waa lagu casumay, walow kuraac waxa la yidhaahaa cumaacumtan yaro hoose, laf xataa haddii loogu yeedho la yidhaaho foqoray saxaabadu ahaayeen. markay nebiga leeyihin kaalay guriga ii raac, ma ahayn casuumadahan innaga waynu naqaana. adiga waxaa laga yaabaa haddii lagu yidhaahdo nin hadduu ku yidhaha inakeen waa ku casuumo guriga intuu geeyo beriskii yaraa islaanta u karisay ku siiyo waxaad odhanaysa war wiil lu gooy saxankaa maha. maanta intuu isoo kaxeeyey ayuunbuu saxankii berisay guriga yaalla yidhi saxankan baynu cunaynaa. yacni casuumadu ma arkaysid. nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa kuraac haddii laygu yeedho, cumaacum haddii laygu yeedho waa raaci jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. yacni wax weyn lamay ahayn cunadan iyo waxaan la cunay iyo waxa kan. wuxuu ahaan jiray ka bukooda mid soo booqda, janaaista iyo meydka mid raaca. wuxuu fuuli jiray dameer, bale intuu isagu fuulaa buu cid kalena saari jiray. mucaad ibnu jabal xadiidku yaa mucaad markuu lahaa ilaahay xaqiisa ma kuu sheega. mucaad wuxuu leeyay dameer yaroo cufayr la yidhaahdaan anigii nebigu uma wada fuushanayn. waa dameer madaxweyne ummadeed oo ka waran dameer fuushan oo weliba lala saarayo aan keligii ahayn. waxaa lagu tilmaamaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ducadiisa waxaa ka mid ah xadiidkii tirmidi ku soo arooray ee imaamuna albanina saxiixa ku tilmaamayo allahuma axyinii miskiinan waamitnii miskiinan waxshurnii fii zumrati almasaakiin. ilaahu qof mutawaadica, miskiinnimada faqri looma jeedo inuu ku ducaysanayo, yacni qof mutawaadic oo muuminiinta ka mid ah ilaahu iga dhig, nebigu leeya calayhi salaatu wasalaam. idan ayuha alikhwa, tawaaducu waa sifa baynu leenahay sifaadka ugu quruxda badan leh qofka mu'minkuu ku sifooba ah. qofka mu'minkii baynu nidhi kow xaqa sidiisu u aqbalaa min ayi jihatin jaa. adoo caalim oo sheekh weyn haddaad masalada qalado wiil yari kuu sheego laabudda an taqbal. qofka mu'minkii xaqa kama santaago. abaa hurayra ayaa shaydaan u sheegay aayad qur-aan oo jibanka la yskaga ilaaliya waa ka qaatay. mutakabirku xataa wax ma barta bay idhaahdaan. idan qofka mu'minka ah axad taabiciin alkibaar, taabiciintii waaweynaa nin ka mid ah mutarif ibnu cabdillaahi shakhiir taabicigii la odhan jiray ayaa waxaa soo agmaray nin markaa madaxdii dambe ka mida oo aad ay uga muuqato isweyniye ay ka muuqato nooc min atabakhtur uu ku jiro. cabdillaahi markaa dadku dee madaxda way isu taagaan ama way u boodaan. cabdillaahi ma mutaraf ibnu cabdallah ninkan uma aaba yeelin. isagii baaba soo jeesta wuxuu yihi ama tacrifunii, war maanadi garanayn buu ku yidhi. wuxuu ugu jawaabay nacam acrifuk, waan ku garanayaa buu yidhi. waan ku garanayaayo markii horena mani yaroo la yska maydha baad ahaan jirtay buu yidhi. marka dambena bakti dirxigu cunaabaad noqonaysaa, iminkana calooshaad saxaro ku sidataa buu ku yidhi. yacni ninkan isweyneynayey isna cagsigiisu u tilmaamay. wuxuu yidhi maadi garanaynin, waan ku garanayaa buu leeyay oo xaaladaadu intan kama suushid inaad mani yar ahayd iyo qof bini aadam oo nool oo saxaradiisa sita inaad tahay iyo
qof dhintay oo mayda inaad tahay intaasunbaad udhaxaysaa saanaan kuu garanayaa buu leeyay qof reer nebi aadama inaad tahay weliba wuxuu u raaciyey waxaa aada u yaab badan buu yidhi reer nebi aadam siduu u kibrayo isagoo 2 goor kaadi mareen soo maray buu leeyay marka horena manidii aabbahii ahaa marka dambena hooyadii u mushay 2 goor adoo kaadi mareen ka soo baxay buu leeyay inaad kibirtaa bini aadamka uma cuntata buu tilmaamaya walidaalika ayuha alikhwa ilaahay baa qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa dadku hadday kibraan xataa xaqa inaanay garanin bale ilaahay inuu aayaadkaba dhaafiyo kibirku wuxuu ka mid yahay waxyaaba qalbiga xidha ilaahay wuxuu leeyay saasrifu can aayaatihi aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq kadalika yatbacu allahu calaa kulli qalbi mutakabirin jabbaar ilaahay wuxuu tilmaamayaa aayaadkaba in la dhaafinayo kuwa kibra waanay xaqa fahmin wadaad kibir badan haddaad aragto waa laga madoobeeyaa un aakhirka wax la-aanunbuu soo baxaa qof kastoo kibir badane xaqa ma garto kibirku markaa waa anwaac bay culimmadu yidhaahdaan sida uu cagsigiisu anwaac u yahay waxaa ugu horeysa qofku inuu rabbigii ku kibro ana rabukum ulaclaa ka yidhi dee wuu kibray lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabda lilah baa ilaahay yidhi lan yastankif ciise almasiix kama santaagayo inuu ilaahay addoonkiisa noqdo baa rabbi leeyahy subxaana wa tacaala idan tawaaduca ugu horeeya waxa weeyaan qofku inuu qiro inuu rabbigii alle yahay subxaana wa tacaala isna uu addoonkiisii yahay addoonnimadu waxay keensanaysaa sayidkaaga dee kuma kibraysid idan haddaad rabbinimo u qirto adna aada addoonnimo qirato waxay keensanaysaa inaad wejiga dhulka ku haysid cibaadadan iyo sujuuddatani waa tacbiirun litawaaduc uu qofku muujinayo rabbigii inuu isu dhuldhigayo aanu kibirsanayn halkii kuugu qaalisanayd waa wejiga halkii kuugu qaalisanayd baad dhulka ku haysaa macnaheedu waxa weeyaan waxaad u tawaaducaysaa rabbiga subxaanahu wa tacaala kibirka waxaa ku xiga inuu qofku nabi maxamed ku kibro calayhi salaatu wasalaam gaala maxay tidhi an nu'minu libasharayni milina in antum ilaa basharun miluna ambiyaday waxay lahaayeen bini aadam lala mida mooyaane mayaad wax kala tihiin waxaa la mid ah in qowlkii nebi maxamed laguu sheego oo aad ka dhigto hadalka dadka inuu la mid yahay callaan iyo fulaan baa caynkan yidhi inta lagu yidhaaha nebi maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam sida tana waa in antum ilaa basharun miluna markaa qowlkiisa waxaad la sintay qowlka reer nebi aadam a'immadii muslimiinta iyo culamadiina saamay ahaan jirin bal iyadoo laga yaabo inay culimmadu fahamka naska ku kala gedisnaayeen imaamu shaafic oo maalin meel fadhiya ayaa axmed soo kaxeeyey isxaaq ibnu rahwiya muxadidka loo faqiiha markaasuu yidhi nakeen nimaanay weligaa ishaadu qaban baan ku tusayaaye weligaa qof la mid aanad arag shaafico meel fadhiyuu u keenay isxaaq ibnu rahwiya shaaficu masaa'il weydiiyey markaa masaladii buu shaafici sheegay xadiid nebi dabeetana isxaaq ibnu raawi oo rabay bal inuu istifsaar ku sameeyo masalada baadhbaadha wuxuu yidhi oo culammadii sheekh hebel caynkan buu yidhi caynkan baa la yidho shaafici wuu ka xanaaqay weedhaas wuxuu ku yidhi ma zanaar baad moodaysaa inaan xidhnahay zanaarku waa calaamadan kristanku ay xidhaan war ma wadaad gaaleed baad imoodaysaa buu ku leeyahy nebi maxamed baa yidhi aan kuleeyo waxaad leedahay aw hebel baa caynka yidhi cid baad ka warramaysaa kale yacni shayga tawaaduca ugu weyn bacd allahi subxaana wa tacala aad u tawaaducdaa waa waxyiga dhammaantii inaad u tawaaducda aqwaashii nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam inaad caqligaaga iyo ra'yigaaga iyo afkaartaada iyo waxa kan ku eegin shayga saddexaad ee tawaaduca soo hadhay markaa waxa weyaan makhluuqaadka ilaahayna inaad iska weyneynin makhluuqana inaanad iska weyneynin waxaasoo dhan waxaa keenaana waa cilmi qofku hadduu diinta si fiican u fahmo tawaaducu laazima laakiin waa hadduu fahamka alla ku sugo axad alculamaa imaam shaacibi baan filayaa inuu ahaa ayaa wuxuu yidhi cilmigu buu yidhi waa 3 taako 3 taako cilmigu weeyaan taakada hore kibir baa laga qaadaa buu yidhi hadaad aragto nin muran badan leh wax badani uma bilowna taakada hore kibir baa laga qaadaa buu yidhi cilmigu intuu yaryahay qofku meel lama fadhiyaba
dadka inuu la murmo la saloosho iyo in loo taag waayo ayi fan ha noqdo waxa uu barto wuxuu yidhi taakada hore kibir baa laga qaadaa taakada labaadna tawaaduc weeyaan buu yidhi cilmigu wuxuu qofku gartaa inaan wax badan garanaynin waayo aqoontu conscienceska waxay yidhaahdaan mar kastaad problem solution u heshaba inta masale cusuba kugu soo baxaysa aanad jawaab u hayn baa ka badata ti aad soo heshay cilmiguna waa iska caynka dhammaantii kullama aad wax ogaataba waxaad ogaanaysaa un intaad jaahil ahayd inta aanad waxba ogeyn aqoontu markay korodho waxay caddaynaysaa aqoon darradaada halkii aad taagnayd aqoon darradaada shalay halkii aad joogtay ayaad ku caddaanaysa tallaabada saddexaadna waxay ku tilmaamaan inay iyadu tahay qofku jahligiisu ogaadaa yani tii labaad tawaaduc buu la yimaadaa kibirkii badnaa buu joojiyaa ka saddexaadna waxay idhaahdaan wuxuu ogaadaa qofku aqoon darradiisu ku gabagaboobaa idan insaanku inuu tawaaduco aqoonta markaad baranayso inaad tawaaducdo dadka kuwa culummadeed masaa-isha ka faa'iidaysanaysa inaad muranka ku badin iyo ceybta iyo ceebaynta arinta dambe waxaa iska badatay wakhtigan dambe markay tarbiyadu yaraatay islaamiga ahi in dooda iyo muranka iyo wadaad jiidjiidadku iska tiro bato bale culimo waaweyn aad aragto oo dhallinyaro looga taaglaayay yani dhallinyaro intay kitaabba ka ogyihiin midkood axad alculamaa baa wuxuu ihi muranka markuu badiyaan buugu dhiibo waxaan ku ihi buu ihi bal akhri luqada carbeed buu sixi kari waayey akhriskeedii waana loo taaglaa يعني أحد العلماء بلغها يا وحانو سحي كاري لاي إنه حديثك دليشان يسي صحة وآخرية لفظي يسي إنه صح وآخرية وحابون مركا حتى علماء دو حيد هذا هداد مسألة الردين يسو التواضع في الرد بيشيغان نبي محمد الله محوكو يلي قال هذا مركو لدو دي وهلا يدو حتى هذا وإن أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين نبي محمد قال هذا كيابا باطي كسكنا معروف بيت وحمرون كتير ما هي هدنا وحلا يدي من باب حسن الجدل إن هدت كيس كوينين وحتى لو إنا وياكم ضرورت مركو رأينا وضع هذا إنه والله جاي بل بدي إن مدهم بعض إنما كسكان مو أورانين دي كبعض إنما عاد كسكان إن إلهي رسول كيسيبان هاي إنه سود ويبل المسألة ده إسلاء ويقفكو هداد حظ من الرأي سيسا waxay u badantay inuu tanaazulo isna aqbalo markay u cadaato laakiin hadaad ka bilowdo jaahil baad tahay waxba kala ogeyn maada wax garanaya hadaad ka bilowdo jahligu ku adkaysanaya isna la marsiin maayo inuu yiraahdo waxba garan maayo walidalik baa ilaahay wuxuu ku leeyahay nabi maxamed waxaad tidhaahdaa inna wiyaakum la'ala hudan aw fi dalalin mubin ayuha alikhwa marka tawaadu وصفة في كل الأبواب أن لوغا مارمين باب كستا وشرعي كم دا واحد مدائنا تواضع لوغا مارمين ولذلك وحين لأنها هي علمه وبابك وقوين وأباهن إني دتكو تواضعان أما برشدي سهل نقطة أما علماء دا يقدر انت دي دتك أهل علمك هل نقطة معناه دو ما هاي شيخاقو معصومي هاي شيخاقو وانا قلدامي كرام مسائل بدننا كم دوبان كران لكن مسألة دي حتى الشيخ الله صحيح سي معقول الله صحه تواضع وحكم ده في العبادة حوجا عبادة مركز سماي صدتك بربا عجب النفس وكدعة عبادة دي سلويناته دبتنا ضدك كلب وحقرة وابناء السحوة مرر بدل وحدعه dadka caamada inay awsaaf aan u cuntamin ku tilmaamaan juhalada iyo ahlu taqliidka iyo erayo aan qurux badnayn oo aan ku fiicnayn qof muslimiin uu ku isticmaalo qof kale oo muslimo walaalkii walow ha ka aqoon yaraada ama ka cibaado yaraade walidalik baa cibaadaadka ugu waaweyn markaynu samayno waxa layna faray nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam cibaado camali oo la sameeyo maxaa weyn soo salaad maaha salaada marka laga baxo maxaa la yidhaahdaa awal shay astaghfirullah astaghfirullah waxay culimadu yidhaahdaan maxaa laga astaghfirullaysanaya ma dembaad samaysay waabad cibaadaysatee waxay dhahaan cibaadadaada liidashadeedaad ka astaghfirullaysanaya inay ilaahay u cuntamin intanun inaad adigu la timiye inaanay ahayn xaqu cibaadati wuxuu rabbi xaq u lahaa
wax u dhigmanta inaanay ahayn. idan qofka mu'minka ba xataa fii cibaadati fii dikri fii sujuudi waa inuu mutawaadic noqdaa, waa inaanu isbuufinin markuu in camala sameeyo. waxyaabaha tawaaduca u baahan waxaa ka mid ah qofku markuu daa mansab yahay, magac leeyahay, amase maamul hayo, ama wax lamida bini aadamku waxyaabuu isku qiimeeyo hadday agtiisa yaaliin inuu tawaaduco oo uu ka mid noqdo dadka basharka caadiga ah. hadduu qurux leeyay, hadduu maal leeyay, wuxuu doona ha ahaado. qur-aanka ilaahay wuxuu noogu tilmaamayaa mid xoolo la siiyey oo aada u xoolo badnaa oo dabeetana kibir ka qaaday. fakharaja calaa qowmi fii ziinatih qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunyaa yaa layta lana midla maa uutiya fircawn. fii ziinatii buu dadka ugu soo baxay qaaruun isagoo kibirsan. ilaahayna wuxuu tilmaamay isaga iyo wixiisiiba fakhasafnaa bihi iyo wabidaarihiba in dhulka lala gooyey. idan kibirku marnaba kuma fiicna. haddaad xoog badato oo duwalka iyo ka xoog badatid ciddaa is haysaan lafteedu tawaaduca ka fiican kibirka badan. walidaalik ayaa culimmadu waxay ku tilmaamaan tawaaducu darajaat buu leeyahay. darajada ugu horeysa waa tawaaducu liddiin bay yidhaahdaan, oo ah nusuusu sharci inaad sideeda u wada aqbasho, ilaahay subxaana wa tacaala inaad su dhul dhigto waanad marnaba iska weyneynin, nusuusta sharcigae soo aroortayna inaad sideeda u qaadato. dadkubay yidhaahdaan inta badan nusuusta sharciga ah 4 kooxood bay yidhaahdaan baa mararka qaarkood ka hor yimaada. ima bilmacquul inaad ka horgeyso asxaabi alcaqlaaniyiin waa tiraa idaa tacaarada alcaqlu wannaqlu qadamna alcaqla. oo nas waxyiyo samada ka soo degay inaad ka dhigto caqligaagu inuu ka fiican yahay. waayo waxyigu ilaahay muxuu ina leeyahay aantum aclamu am illaah wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. idan nusuusta sharciga ee soo degtay caqliga lagama horgeeyo, qiyaasna lagama horgeeyo. bacd alfuqahaa ayaa lagu xantaa maqaayiis tiro badan le inay isticmaalaan. dawqna lagama horgeeyo cinda tasawuf aw asuufiya, siyaasaadna lagama horgeeyo. waxaa tidhaha maya maslaxadda dadku saan kuma jirto. ilaahii abuurtay miyaad adigu uga aqoon badantay waxa maslaxadda dad ku jirto. waa nooc min alkibir markaa. alaa yaclamu man khalaq wa huwa latiifu lkhabiir baa ilaahay leeyahy. rabbi maanu ogeyn wuxuu abuuray isagoo ah latiifu lkhabiir. idan ayuha alaxiba tawaaducu baab walba wuu galaa, laakiin waxaan leenahay fii awali lamri waxa ugu horeeya loo tawaaducayaa waa diinka ilaahay subxaana wa tacaala, kitaabkiisa inaad u tawaaducdo. ثاني الأمر bay culamadu yidhahaan loo tawaaducayaana waa xaq dhammaantii ayaankan meeshuu doonaha ka yimaado, inaad xuquuqda dadka iyo xaq walba aqbashid. ثالث الأمر loo tawaaducaana waxay yidhaahdaan waa alaaraa. ra'yigaaga inaad musamim ku noqon iyo caadaadkaaga inaad aqbasho dadka kalena ra'yigoodu inuu mustaqiim noqon karo. ولذلك أيها الإخوة nabigu calayhi الsalaaةu wasalaam saxaabadiisi isagoo la hadlayo wuxuu u tilmaamay taabiciinta ninka u fadli badan leh. xadiidka صaxiixu muslim ku yaala taabiciinta ninka u fadli badan leh. ninka taabiciinta u fadli badan leh xadiidka nebigu sifaynaya ma aha nin cilmi badan lagu tuhmay oo hal cilmigii waaweynaa ka mida maaha. ma aha nin dagaalyahanadii waaweynaa ka mid aha. ma aha nin maamulada raggii soo qabtay ka mid aha. waa waaxid min ducafaaءi اlmuslimiin, miskiin iska ahaa. nabigu calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu ku yidhi cumar, haddaad aragto madadku yaman markuu idinka yimaado, ciidamada taakuleynka yaman ka iman doona buu nebigu ku yidhi, waxaa la socda nin qabiil ka tirsan
qaran iyo muraad iyo qabiilku sheegay jilibkiisa hoosuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam nin reerkaa ka mid ah haddaad ninkaa aragta buu nebigu yidhi ninkaasi hooyuu leeyo hooyadii wuu u samafalaa barasna wuu qabi jiray oo ilaahay intuu baryey ayaa barastii laga kaxeeyey oo in dirham shilin la saaro in leeg baa barastii kaga harhsan ee haddaad aragta buu cumar ku yidhi inuu ilaahay dembi dhaaf kuu weydiiyo weydiiso cumar baa la leeyahy waxaad weydiisataa maxay inuu ilaahay dembi dhaaf kuu weydiiyo ninkii markii dambe wuu yimi cumar baa la kulmay cumar baa wuxuu ku yidhi ilaahay dembi dhaaf ii weydii war adaaba saxaabiyo nebi maxamed arkay buu yidhi axkaam maya ilaahay dembi dhaaf ii weydii buu yidhi markii dambe cumar u sheegay xadiidka nebiga uu maqlay calayhi salaatu wasalaam dabeetana ilaahay buu dembi dhaaf u weydiiyey cumar baa wuxuu ku yidhi marka u fiirso cumar wuxuu ku yidhi waraaqan kuu qoro oo kuugu qoro ciraaq dee waaliga joogaa si ninkani maadaama ninkii nebi maxamed sheegay iyo loo sharfo loo soo dhoweeyo wuxuu ugu jawaabay akuunu fii khabraa'i nnaasi axabu ilay dadka xagga dambe iska socda inaan ka dhex mid ahaadaan jecle aniga waraaqdaadiiyo waxaagaba iska hayso waxba hay qorin buu leeyahy cumar cumarna wuxuu leeyahy aan waraaq kuugu qoro barasaabka xagga hore jooga isna wuxuu leeyahy waxaad sheegaysa ka jeclay maxay an akuuna fii khabraa'i nnaas walidalik buu nebigu wuxuu leeyahy ruba ashcatha madfuucin bilabwaabi low aqsama cala allahi la abara badanaa ama la arke mid ashcatha mid basaasaysan oo madfuucin bilabwaaba buu nebigu yidhi albaabada laga celiyo yani maqaayista reer nebi aadam iyo dee maqaayista nebigu waa kala nooce isagoo nebigu saxaabo la fadhiyaa nin soo maray markaasuu yidhi ninkaa ka warrama waxay yidhaahdeen ninkani xariyun in khaaba ninkani wuxuu mudan yihi hadduu gabadh ku weydiistana waa nin la siiyo hadduu warramona waa nimay mudantay in la dhegaysto yacni war ammaana loo sheegay ninkii cabaar markii la joogaa mid kale soo maray markaasuu nebigu yihi kana ka warrama markaase waxay yidhahdeen dee kani waa foqorada muslimiinto hadduu hadlana cidi dhegaysan mayso hadduu gabadh ku weydiisana cidi siin mayso ma aha bay yidhaahdeen nin warkiisu dee uu wax weyn yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi haadaa khayru min mil-i اlardi mili haadaa buu nebigu yihi xadiiska saxiixeynka ku yaalla kana aad arkaysaan buu nebigu yihi baa wuxuu ka khayr badan yihi dhulka muggii oo kii hore ah dhulka muggii oo rag ah oo kii dadku ammaananayay iyo waxaa ka khayr badan buu nebigu leeyahy maxay miskiinkan muslimka ee mutawaadica ah idan nebigu wuxuu leeyahay badanaa ama ruba ashcatha madfuucin bilabwaab albaabka mid laga celiyo aan laga furinin oo low aqsama cala allahi ilaahay hadduu ku dhaarto la abara ilaahay u rumaynayo yacni hadduu yidhaahdo wallaahi saasay noqonaysaa dhaartiisa iyadoo ilaahay u rumaynaya sidii laga dhigaya maaha ducadiisa la aqbalaya xataa dhaartiisa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam hadduu wax ku dhaartay inuu sidaa noqonayso ilaahay ba subxaanahu wa tacaala dhaartiisa u rumaynaya ayuha alaxiba nafta bini aadamka ahi xuduuda nafsiya waa ku abuurantay laakiin waxay u baahan tahay in la safeeyo oo la tarbiyeeyo naftu anaadu waad iska leedahay qof kastaaba anaada waa taagan yihi bini aadamka qof kastaaba soomaalidu maxay ku maahmaahaan qumanihiisa qoorta loo sudhay qof waliba wuxuu isu haystaa dadka inuu ka mudan yahay laakiin waxaa loo baahan yahay naftan inta la tarbiyeeyo tarbiyada waxay ka dhigtaa diinta ilaahay iyo sharcigiisa loo hogaamsiiyo ayaa waxay ka dhigtaa qof layin oo hayin oo mutawaadica qof jajaban oo mutawaadica saxaabadii say naftooda ula tacaalayeen curwata bnu zubayr baa wuxuu leeyahy waxaan arkay cumar oo qarbad biyaa tuurta ku sida waa markuu madaxweynaha ummadda muslimiinta ahaa amiiru lmu'miniin mashriq iyo maqrib ka taliya ayaa waxaan arkay buu yihi isagoo qarbad biyaa xambaarsanoo sida markaasaan wuxuu yihi buu yihi yaa amiira almu'miniin laa yanbagii laka haada amiiru lmu'miniinka adiga kuuma cuntanto maanta ma joogtid nin qarbad gure
muslimiintaad madax u tahay oo dad baa ku imanaya yacni shaqadaadu shaqo qarbad maaha baan leeyahay buu yidhi amiiruulmu'miniinkiiyo cumar muxuu ugu jawaabay markaa lamaa ataaniya alwufuudu saamiciina mutiiciin dakhalat nafsi nakhwatu buu yidhi markaan arkay buu yidhi dadkii ilaahay iyo mashriq iyo maqribba intay wufuudda ka timaado la imanayo oo waxaan idhaahda la dhegaysanayo la maqlayo ayaan waxaan ka cabsaday buu leeyay nafteeda in kibir soo galo faaradtu an aksira waxaan rabaa buu yidhi inay naftan jabiyo runta u sheego inay qarbadkaysida wax badan ka weyneyn cumar wuxuu leeyay markaan madax noqday arkay wufuudun imanayso oo madaxweynaha la dhegaystuun la leeyayo warkaygana la qaadanayo ayaa waxaan rabaa buu leeyay nafta inaan run u sheego abaa hureyra waali meel looga dhigay ayaa intuu xaabo soo guraa buu odhan jiray dariiqa soo maro dariiquu lilamiir amiirka waddada u banneeya amiirka wuxuu rabaa inuu tuso inuu xamaalkiisa ayaa uu xaabadiisa sito cumar baa wixii la keenayey ee muslimiinta uu khanaa'imtii imanaysay buu qeybiyey dabeetana mucaad ibnu jabal mucaad waa nin dhallinyaro ah laakiin faqiihu lumma ah faqiihu lumma bilxalaali walxaraam dhowr iyo soddon jir 22 sano meelahaasu ku dhintayba mucaad ibnu jabal ayuu wuxuu u diray cumar alaabtii la keeno wuu baadho mid aada u qurux badan oo thamiina qaaliya ayuu yidhi ha loo geeyo mucaad shaam buu degan yahan rajaynaya markaa mucaad baa loo keenay mucaad baa arkay baashan quruxdeeda dabeetana intuu iibiyey ayuu 6 addoon ku xoreeyey qiimaheedii 6 addoon intuu ku iibiyey yidhi war xor noqda cumar baa loo sheego waxa la yidhi mucaad caalamkii muslimiintu marada yaraydaad u dirtay ma xidhanin intuu iibiyey buu addoomma ku xoreeyey dabeetana cumar baa mid kale u diray oo tii ka qiimo liidata oo is yidhi balaa tan taa hadduu iska iibiyey tana qaato mid ka liidatuu u diray mucaad ayaa ka cadhooday tii dambana wuu la soo hadlay cumaro wuxuu ku yidhi maxaad iigu soo dirtay muslimiinta waad u qaybiso oo dee midhmidh baa loo helay anigu midhkayga waan qaatay maxaad ta labaad u soo dirtay cumar baa wuxuu yidhi waxaa la ii soo sheegay inaad tii hore iibiso aanad qaadanin mucaad wuxuu ku yidhi wamaa calayk adiga maxaa kaa saaran haddaan iibiyo qaybtaydii qaataya amaan iibiyo ama iska daaye maxaa cumarow kaa saaran waxaan ku dhaartay buu yihi cumarow maradanaad soo dirtay inaan kugu garaacayada ayaa ku soo dhaartay cumar baa markaa wuxuu ku yidhi ra'sii bayna yadayk waqad yarfuqu shaabu bishaykhi buu yidhi madaxaan kuu dhiganaya laakiin dhallinyaradu odayada ha u naxariisata buu cumar ku yidhi marka cumar waa nin weyn marka kan macaadna aniga idinle markuu geeriyoonayaba nin dhowriisdan jiru ahaa dhallinyaradu buu leeyahay ha u naxariisato yacni waxaan erayadan u tilmaamaynaa waxa weeyaan rabbow anfusahum iskama timaado uun laakiin way ku dadaaleen mujaahada qofku inuu naftiisa ku dadaalo intaad nafaa bini aadama kale ka fekerin waxu sheegooda iyo wax tuskooda tahada inaad rabbayso kobciso walidalik alxasan ibn alcaliy ibn abi aalib waa sibtu rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam awowga wiilkuu nebigu u ahaa ee inantiisii faatima dhashay ee uu nebigu ku tilmaamayay inay sayida ahli ljanna yihiin labadiisa wiil xasan ayaa wuxuu ku soo baxay caruur markaasay idhaahdeen soo fadhiiso xasan oo carruurtii yaryaray khubus yar ay cunayeen bay idhahdeen waad nala cunaysaa soo fadhiiso waa casuumaddu waa khubus carruur haysato xasan wuu fadhiista wuu la cunay markuu la dhameeyey buu wuxuu yidhi ina keena haddaba isna wuu kaxeeyo gurigiisii buu geeyo waxay cunaanna wuu soo siiyey dharna wuu soo siiyey xadiidka waxaanu yacni culammadu waxay u daliishadaan oo usoo qaataan xataa inuu aqbalay diyaafati sabiy ilmo yari casuumaddii ama caruuri khubuskii ay cunaysay marka u yeedheen inuu ka aqbalay sheekhii la odhan jiray rajaa ibnu xaywa culammadii dowla lumawiya wax u sheegi jirto ka mid ahaa nin caalimo weyn buu ahaa rajaa ibnu xaywa ayaa wuxuu yihi waxaan qiimeeyey cumar ibnu cabdilcaziiz cumar ibnu cabdilcaziiz waa markuu khaliifatu lmuslimiin ahaa
muslimiinta madaxdooda markuu ahaa weeyaan waa dowla lumawiya markaasoo dee waxay ka talisaa carriga ilaahay oo dhan intiisa ugu badan ayaan waxaan qiimeeyey buu yihi wixii uu dhar lahaa ee cimaamad ee qamiis ee surwaallo ee go-yaal ee kabo khufeynkiisii ee qalansuwadii wuxuu lahaayoo dhammaan isku daray buu yidhi 12 dirham bay ahaayeen buu yidhi wixii uu cumar bin cabdilcasiis oo amiir almu'miniina wixii uu haystay oo dhami 12 dirham bay ahayd maalintuu dhintayna waxaan filayaa 20 dirham buu ka dhintay saasaan rajaynaya in la yidhaha carruurtiisa intuu isugu yeedhayba wuxuu ku yidhi markuu geeriyoonayo war isu wada kaalay igu wada yeedha buu yidhi waa loo wada yeedhay wuxuu ku yidhi inuu sii socdo u arkaya wuxuu yidhi adduun idinkama tegin waayo haddaa faasiqiintiina ina macsida ilaahay ku caawisataan maan rabin haddaad daaco ku sugantiinna rabbukum yakfiikum rabbigiin baa idinku filan oo dad aan kibraynin oo dee wax badh badan u baahanayne wax yari ku filan yihin baa noqon doontaa waxaan leenahay nusuusta qur-aan iyo xadiid ee baabkan ku soo aroortay masalati tawaaduc ku soo aroortay waa tiro badantay cagsigeeda nusuusta ku soo aroortay loo daliishan karaa ama takabur ama cujbe ama istusya wixii lamid iyo ismaqashiin iyo kuwaas waa tiro badan tahay يعني كم هائل من النصوص بين أخري كرنا من كتاب الله ومن سنة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بابك كصابسا لكن وركو حقوق وبين هي قفك مسلم كأرنا قمد هو وين لقى الربعين كم تاعي إلهي مركز الله رقم سنين تواضع ضه وعبادة ستين وقرتيد قدر كاغا وقرتيد وحواجب كسارنا ربي كاربه oo ilaahay isu dhul dhigtid oo baryada isu dhul dhigtid addoonka si fiican rabbi u barya isu dhul dhigaa rabbi ka aqbalaa waxyaabaha lagu aqbalay ka mid tahay rabbigaa isu dhul dhigtid oo garatid acmaashaad samaysato oo dham inaanay wax weyn ahayn marka loo eego janno wax gooye inaanay ahayn walidalik buu nebigu wuxuu leeyahay ilaahay inuu idinku marnaysta mooyaane camalkiinoo dhami janno ma gooyo laakiin sabab buu u noqdaa ilaahay buu raalli geliyaa janno ma gooyo marka la leeyahay macnaha loo jeeda waxa weeyaan isuma dhigmaan camalkaagu intuu leegyahay janna intay leegtay laakiin camalkaagu hadduu fiican yahay wuxuu sabab u yahay maxay in rabbiga raalli ka noqdo hadduu rabbiga raalli ka noqdona bimanihi wa karamihi isagaa kugu siinaya jannooyinka tirada badan le waaweyn walidalik in allaha awxaa ilaya an tawaadacuu ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam ilaahay waxuu ii waxyooday waar isu dhuldhiga waana kii nebigu xadiidkii dheeraa ee dhaartu ku jirtay ku tilmaamayay sadaqo maal ma yaraysa buu nebigu yidhi cafwina aad qof iska cafidaana cizi iyo sharafumuu kuu kordhiyaa dullinimo ma keeno wamaa tawaadaca axadu lilaahi ilaa rafacahu allah buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam qofna ilaahay dartii uma tawaaduco isma dhuldhigo ilaa iyo ilaahay baa subxaanahu watacaala kor yeela nebi maxamed markuu tawaaducay ilaahay muxuu ugu jawaabay qur-aanka warafacnaa laka dikrak baa ilahay yihi subxaanahu watacaala yarfac illaahu aladiina aamanuu kuwii iimaanka laga helay ee tawaaduca la yime cibaadu raxmaanka noqday ilahay baa u ballan qaaday inuu kor yeelo ayuha alaxiba markaa tawaaducu wuxuu keensanayaa laba shay ilaahay inaynu u tawaaducno oo isu dhuldhigno oo waxyigiisa aqballo aynan aaraa iyo afkaar ka horgeynin iyo khalqiga inaynan ku kibrin ee si fiican ula dhaqanno mid yar iyo mid weyn mid wax garanaya iyo mid aan wax garanaynin waxoogaaga insaanku uu helo ee uu keyrkii kaga roonaadana inaanay kibir ku kordhinin yacni nicmada ilaahay shukraa laga qaadaa dhaqanka muslimka waa kaa laakiin kibir lagama qaado ilaahay hadduu wax dheeraada adiga ku siiyey aqoon ha noqoto xoolo ha noqoto mansab ha noqoto waxay doonto ha noqoto waa inaad u fahamtaa inay tahay inaad shukriga badsato ama se waa inaad u fahamtaa qadiyadda labaad oo ah in su-aashu adiga aakhire kugu badatay waayo ka xoolaha le iyo kaan xoolaha lahayn maxaa u dhexeeya aakhirada 500 sannadood bay kala dambeeyaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam idan
كثرة الأسئلة أرضيك haddii hal xaashiyo imtixaana lagu siiyo haddii 20 xaashiyood lagu dhibo 20 haddaad faraxda ka war yani ka xaashida la siiyey ka 20ka la siiyey waa as'ila uun as'ila badane wax lagu farxa maaha walidaalika inaad tawaaducdo haddaad xoola haysato haddaad aqoon leedahay haddaad magac leedahay haddaad maamus leedahay haddaad aftaantay wax kasta ahaw khalqiga ilaahay agtoodana mutawaadic ka noqo ilaahay agtiisa iyo kitaabkiisana tawaaduc la kaale صلى الله على نبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين